Baja de yetestre, al nayo kuda sine, baja de yetestre, al nayo kuda sine, hagat, hagat, hagat mauma kaisa, al nayo kuda sine, hagat, hagat, hagat mauma kaisa. Halkan waxaan u soo bandhigayaa gabay la yidhaahdo mahad alle oo ku saabsan dhalashada rasuulkii muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi muxamed barakada iyo fadliga ilaahay uu siiyey gabaygani waxyaabaha uu mucjisada ka mid yahay dee mucjisooyinka nebi muxamed iyada oo in badan haddii rabbi ku hooyahay ay culimadu kaga warantay siibada rasuulka oo nebi muxamed cid ay barbar dhigno oo la qiimihii aanay ilaahay ifka keenin haddana waxaa weeye wixiikii ilaahay uu fahamsiiyey ayuuba fahan kale oo nasiibii u helay. Waxa weeye gabaygani habeen habeenada ka mida ayaa aniga oo hurda gabay anigoo iska hurda aan tiriyo waa kii koowaad in badan baan gabaya tiri. Habeen jimca markii aan saacadda eegayna waxay noqotay afartii habeenimo habeen jimca oo salaadii subax loo diyaar garoobayay aniga oo weliba jooga meel miyiya oo ku dhow magaalada Gibilka. Gabaygan mahad alle maadaama oo aynu caawa tahay dhalashadii rasuulkii muxamed ahaa waxaan halkan ugu doodi doonaa waxa weeye gabaygan mahad alleena wuxuu leeyahay sida tan: allaha khalqiga maamulan cidina magaynin, allaha khalqiga maamulan cidina magaynin, allaha wixii maqan ogiyo waxaanin u muuqan, allaha macbuudkayisaga buuxdo midigtiisu, mawlow ilaahay ayay mahadi gadhaye muumin markuu inaga dhigan gadhnay meel saraay, muminin markuu inaga dhigan gadhnay meel saraaye, xanuun baa manaantiyo dadaalay u soo maraye, mucjisadii rasuulkaan arkiyo mawjad iyo nuure, oo waxaan miliicay malkaduu muxamed tagnay, madmadow ninkuu kaga jira murmaya yelkiiye, maxaabiyo kalgacal buu qalbigu ilmuu hanayaaye, maalintii mugdiga lagaa baxee muslimku liibaanay, mawliidka waa inaan akhrino malka bixinaye, mawlow ilaahay ayay mahadi gadhaye muumin markuu inaga dhigan gadhnay meel saraay, muminin markuu inaga dhigan gadhnay meel saraaye, maalintii makhluuqu baa farxeemayaygu soo hooray, mushrikiintii iyo gaaladii mugdi markuu fuulay, markiisa nabiyadii muuqan jiray rabbi madoobeeyey, mustafuu maalintii uu dhashee muslimku liibaanay, mawliidka waa inaan akhrino malka bixinaye, mawlow ilaahay ayay mahadi gadhaye muumin markuu inaga dhigan gadhnay meel saraay, muminin markuu inaga dhigan gadhnay meel saraaye, nebi muxamed baa ugu mudane mawle intuu uumay, axad lagu mataalo uuma jiro lala masayaye, mucjisuu ilaahay ka dhigay mawjad iyo nuure, kiyo maqaasha raacuu ilan jaxay malagiye, xiqdiguu ka mayriyo iblays meeluu hariyaaye, maalintii mugdiga lagaa baxee muslimku liibaanay, mawliidka waa inaan akhrino malka bixinaye, mawlow ilaahay ayay mahadi gadhaye muumin markuu inaga dhigan gadhnay meel saraay, muminin markuu inaga dhigan gadhnay meel saraaye, nebi muxamed baa ugu mudane mawle intuu uumay, waa madaxii diintiyo cilmiga gaadhay meel saraaye,
مقام المحمود بوكو تلقي محسون إلهي ملك الجريل بو أها مع الانكسي محابي وكالقع البو قلبه إيموهاني ما انتي مبدقى لقى بحي مسلم كليباني موليد كوائنا أخرين الملك بحناي مولو إلهي أي مهدي قدأي مؤمنين مكوين نغا ديغان غدن يلسرا حدي آنس مقلون تدي حميرو ودجدنو حتى مرتاب حدي آنس مقلون تدي حميرو ودجدنو مرتاب ذي رسول كيو حتى فهن موليد فا حتى مرنك دينيو حقون تنتا أميقينو مرتاب ذي رسول كيو حتى فهن موليد كا دل كانني مسلون قوريا قل مارينيني مارنتي مكتقا لغا بحي مسلم كليباني موليد كوائنا أخرين الملك بحناي مولو إلهي أي مهدي قدعي مؤمن مركوين لغا ديغان قدعي مرسرا مؤمنين مركوين لغا ديغان قدعي مرسرا إنتي إذا عاوسي حكا قلبك إيا فرصبا إيا دوبستان مانتا وحن لأي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.